waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fursadan aan uga faa'iideysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday, hooyo waa mahadsan tahay fursadan aan uga faa'iideysto si public ah inaan kugu mahadceliyo. Ilaahay ka sokow meesha aan taagnahay adaa ka mas'uul ah. Dhib baa nala soo martay, waad na soo korisay, waxbaad na soo bartay. Hooyo waa ku mahadsan tahay. Qof walba halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo waa mahadsan tihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay Ilaahay inuu jannada siiyo kuwa noolna, Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo.